kan waa khaayinkii weynaa waa ninkii daariq casiis uu ugu yeeri jiray jaahilkii damaca badnaa barasaan tagriitiina ugu yeeri jiray jaahilkii doqonka ahaa waxa uu ka bilaabay shaqadiisa ilaalinta iridda madaxtooyada waxaana uu gaaray shaqhsiga labaad ee ugu awoodda badan dalka ciraaq ugu dambayntiina waxaba uu isku dayey inuu xilka kala wareego ninkii intaasu abaalo u galay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi barnaamijkeenna diblomaasi ee maalinimada maanta ah ayaynu ku qaadaa dhigaynaa taariikhda khiyaaroolihii weynaaha ee dalka ciraaq waa ninkii lagu magacaabi jiray xuseen kamil xasan almajiid adeerka labaadna wuu ahaa madaxweynihii hore ee dalka ciraaq sadaam xuseen xuseen kamil waxa uu ku dhashay gobolka takriit qoyskiisu waxay ahaayeen kuwo faqiir ah waxayna ka shaqayn jireen qoyskiisu beer yar oo ay lahaayeen taasuna waxay ahayd nolosha dhanoo qoyska todobaatameyadii dhammaadkeediise sadaam xuseen waxa uu gaaray inuu dalka ciraaq ka noqdo madaxweyne ku-xigeen xilligaa wixii ka dambeeyeyna xuseen kamil iyo gebi ahaanba qaraabadii sadaam xuseen waxay noqdeen kuwo cirka isku shareera kuniyo sagaal boqol sagaal iyotoddobaatankii sadaam xuseen waxa uu inqilaab andhii ku daadan kagala wareegay xilka axmed xasan albakar xuseen kaamilla xilligaa waxa uu ku soo biiray ciidamada ilaalada madaxweynaha ma ahayn xuseen kaamil nin hore ciidan uu ahaa wax tababarana qabay balse sadaam xuseenoo isagu kula wareegay talada dalka qaab afgembiya waxa u ahaa kalegitalye ka baqay ni afgembiyo boosaska ugu sarreeyana waxa uu ka buuxiyey qaraabadiisa oo iyaga uu islahaa ma aha kuwo ku damci doona sadam kamilse waxauu ka hormaray gebiahaamba qaraabada inteeda kale waxa uu u muujiyay sadaam xuseen daacadnimo buuxda ankee haddii uu u diro qof qoyskooda inuu soo dilo ma ahayn nin amarka ka leexda taasuna waxay u dhoweysay madaxweyne sadaam xuseen ou isagu durbadiiba siiyey darajooyin aada u sarreeya isagoo aan wax kulliyada soo marin shaqadii ugu weynada sadaam xuseen udire xuseen kamil waxay ahayd tii uu u diray kun iyo sagaal boqol iyo siddeetankii uu ahayd inuu dhiso ciidamo ilaala gaar oo ah madaxweyne sadaam xuseen xuseen kaamil isagoo ka faa'iideysanaya arintaa gebi ahaan shaqadu waxa uu qoray qaraabadii isaga u dhaweyd waxaana uu xilalkii ugu sarreeyey ku safay isaga walaalihiis waxaanaba uu ka dhigay ilaalada gaarka ee sadaam xuseen kuwo ka awood badan milatariga dalka sadaam xuseen waxa uula dhacay shaqada wanaagsan oo u qabtay waxaana uu dareemay markan inuu nabadgelyo buuxda ku jiro madaxweyne ahaan balse weli waxa uu doonayey inuu sii xoojiyo arinta xuseen kaamilna uu noqdo midaan marnaba isaga ku soo jeensan karin maadaama uu siiyey awoodo dheeraada kuniyo sagaal boqol iyo saddexiyo sideetanki waxa uu go-aan ku gaaray inuu ku daro gabadhiisacuuradee raqad arintaas ayaa waxay ahayd mid a ka hor yimaadeen gebi ahaanba qoyiska sadaam xuseen ahaan saddexdii rag ahaa ee la dhashay ay isku hooyada ahaayeen waa nimankala kalo oran jiray wadbaan barasaan iyo sabcaawi walaalahan ayaa la doonayay gabadha inuu guursado wiiluu dhala sabcaawi waxay walaaluhu ku eedeeyeen xuseen kamil inuu yahay nin jaahil ah dhanka aqoonta dhanka militari ahaanna aan weligii kulliya soo marin aanna lagu aamini karin gabadha madaxweynaha sadaam xuseense arintaan waauu ka hor yimiy isagoo fiirsanaya danihiisa gaarka ah ugu dabaynna waxa uu gabadhiisii ku daray xuseen kamil xilligaa wixii ka dameeyeena waxauu istusay inuu nabadgelyo buuxda ku jiro markii uu guursaday gabadha madaxweynaha kadib waxa uu helay awoodo dheeraada waxa uu gaaray darajada jenaraal waxaana loo magacaabay dhowr wasaaradooda iska dandameeyey ugu dambeyntii ilaa u gaaray wasiirka gaashaandhigga iyo soo saaridda hubka waxaana uu sidaa mas-uul uga noqday barnaamijkii nukliyaarka dalka ciraaq kaasoo a kan galaafan doono ugu dambeyn xiriirkii wanaagsanaa u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne sadaam xuseen kaamil gudaha dalka ciraaq waxaa loogu aqoon jiray madaxweynihii yaraa ma ahayn madaxda sadaam xuseen ka agdhow mid ay jeclaayeen balse sadaam xuseen ayaa waxa uu ahaa mid boqol kiiba boqol ku kalsoon kagana kalsoon caruurta uu dhalay xuseen kaamil waxa u ahaa nin dabac badan waxaana uu istusay isagu inuu noqonayo kan ka dhaxla xukunka sadaam xuseen waxaase uu arkay arintaa inuu ka soo horjeedo wiilka cunada uu dhalay sadaam xuseen cudays sadaam xuseen waxa uu ahaa nin macangeg ah iska laaya dadka wax walba u doonayana bartay inuu helo maya oo dhanna aan aqoon xuseen kaamil marka hore waxa uu isku dayey inuu soo dhaweysto waxaana uu la bilaabay ganacsi tahriiba inkastoo ciraaq ay hodan tahay haddana waxaa saarnaa cunaqabatayna iska dandembeeyey badanaana madaxdu waxay samayn jireen ganacsiya tahriiba oo ay ku dhoofinayaan shidaalkooda iyo waxyaabaha kale adduunku uga baahan yahay iyaga sidoo kalena waxay si tuuganimaha kula soo degi jireen waxay iyagu adduunka uga baahan yihiin horaantii labadan shaqsi waa ay isu soo dhawaadeen cudeyadaamna waxa uu arkay xuseen kaamil in uu u sameeyo lacagaadu badan balse marba marka ka dambey se uu dallaco waxa uu ahaa cuday nin ka xumaada xuseen kamil iyo dallacaadiisa ugu dambaynna waxa suuqa soo galay hadalle sheegaya in madaxweynuhu doonaya xuseen kamil in uuu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka taasuna waxay sababtay cilaaqaadkii u dhaxeeyey xuseen kamil iyo cuday sadam inuu gebi ahaanba burburo wixii xilligaa ka dambeeyena waxay noqdeen laba ninoo cadow isku ah xuseen kamil waxa uu ogaa madaxweynuhu inaanu wiilkiisa waxba ka qaban karin waxaa jira inuu cuday dembiyo badan galay mar walbana uu maalma xiro markii uumuddo yar xirnaadana uu soo daayo waxaana uu ugu dambayntiis ku qanciyey inaanu ciraaq madaxweyne ka noqon karin inta uu nool yahay cuday balse cuday dilitaankiisu ma noqonayo mid fudud sida la sheego xuseen kamil marnaba kuma aanu fekirin inuu cudayd dilo markii hore waxa uu jeclaa in uu gato lacagna kaga beddesho xilalka balse wuxuu xilli dambe istuu saarintaasu inaanay soconayn xuseen kamil intii uu gudaha dalka ciraaq awoodaha ku lahaa waxa uu dembiye waaweyn ka gala dadka ciraaqiyiinta ah waxa uu ahaan ninaan cilaaqaad wanaagsan la lahayn dadka shiicada ay ku nool koonfurta dalka iyo kurdiyiinta ku nool waqooyiga waxa uu door weyn ka ciyaaray xasuuqii kurdiyiinta waa xilligii dowladda ciraaqi u wadeegsatay sumaha iyo kiimikada sidoo kale waxa uu ahaa ninkii amarka ku bixiyey in weerar lagu qaado xabaalihii xuseen bin cali bin abidaalib taasuna waxay kala fogeysay isaga iyo shiicada waxa uu ahaa nin garabka haystaa keliya sunniyiinta uu ka dhashay sunniyiinta qudhadooduna waxay ahaayeen kuwo nacab keliya ninka u dhowa waxa uu ahaa madaxweynaha dalka sadaam xuseen waana inta keliya uu kaga telinayay dalka ciraaq ugu damaysidaam xuseen wiilkiisa curadka h cudey waxa uu magacaabay wasiir wasaaraddiisana waxaa la sheegay inay ahayd mid loogu talagalay gebi ahaanba inay la xisaabtanto wasaaradaha xuseen kamilo isagoo isu arkayey ninaan marnaba la xisaabin karinna waxa uu ka xumaaday arinta waxay dhowr hadal oo adag is dhaafsadeen madaxweynaha xilliga xilli dambese walaalkiis waxa uu ku qanciyey inaanu madaxweynaha su-aalaad weydiin haddii uu su-aalahaas sii socdaanna iyaga oo dhambala layn doono isla habeennimada cudey sadaam waxa uu maqlay in uu ka xumaaday xilka loo magacaabay xuseen kamil waxaana uu weerar ku soo qaaday gurigii uu deganaa walaashiisna uu ku qabay waxaa la sheegay inuu bastoolad madaxa kaga qabtay xuseen kamil ayaa la sheegay inuu ku fashilmay inuu difaaco naftiisa xaaskiisa iyo carruurtiisa balse waxaa la sheegay wiil yo rooshanjir uu xuseen kamil dhalay inuu la soo baxay bastooladda aabihii abtigiina ku qabtay xilligaa kadibna cuday sadaam xuseen waxaa la sheegay inta uu qoslay inuu yidhi xuseeno waxa kaa geesisan wiilka yaroo aada dhashay kan waxaa ku jira dhiigga yagii maadaama ay walaashay dhashay isagoo wax dhibaataa reerka u geysanna waa uu iskaga tegay guriga marka laga reebo dhowr feer uu ku dhuftay isla habeenimadaaba waxa uu qorsheeyay xuseen kamil inuu dalkaiskaga baxo waxaana uu arintaa ku qanciyay xaaskiisa iyo walaalkii sidaam kamil uo isaguna qabagabar kale oo sadaan xuseen dhalay iyo weliba walaashoodi iyo ninkeeda waxayna dowladda u sheegeen inay booqasho dhowr casha a u tegayaan dalka urdun dowladda ciraaqsi waxay ka war hashay inuu baxsaday waxay sheegtay dowladda ciraaqi inuu la baxsaday lacag gaaraysa boqol iyo lixdan milyan oo ciraaqi ah gudaha dalka urdun marka uu tegay durbadiiba waxa uu la kulmay boqorkii ka talin jiray dalka urdun boqor xuseen boqor xuseen ma doonan inuu xiriirka wanaagsana kala dhaxaya dalkiisa iyo ciraaq u baabi'iyo ninkan dartiis dalka ciraaq waxa u ahaa dalkii urdun tabarta ay ka heri jirtay balse waxa uu u soo bandhigay qorsho aanu nabadgelyadiisa ku diidi karin waxa uu sheegay saldaan xuseen inuu damacsan yahay inuu weeraro kala duwan ku qaado dalalka kuweyt urdun iyo weliba bariga sacuudia arebiya arintaas ayaa boqorka walwelgelisay waxaana uu durbadiiba go-aansaday inuu arintan la wadaago boqorkii sacuudi arabiya iyo madaxweynaha dalka mareykanka waxa uu u sheegay da dowlada ciraaq inay sidoo kale ku mashquulsan tahay samaysiga hubka nugliyaarka ah durbadiiba boqorka urdun waxaa uu wacay madaxweynihii dalka mareykanka bill clinton waxaana uu u sheegay arimahaasoo dhan dowladda maraykanku waa tii la dagaalantay dalka ciraaq sanadku markooha kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii kana xoreysay kuweyt mana dooneyso inay ciraaq markala weerarto dalalka ay danaha gaarkaa ka leedahay bill clinton ayaa la sheegay inuu boqorka ka codsaday inuu isagu la hadlo xuseen kamil wada hadalkooda kadibna waxa uu madaxweyne clinton u sheegay boqorka dalka urdunin looga baahan yahay in uu ninkan megangelyo siyaasadeed siiyo dowladda ciraaqna aanu u soo weerari karin sabab ah inuu shaqhsi nabadgelyo siiyey haddii ay ku soo weeraraanna dowladda maraykanku ay ka difaaci doonto boqorka urdun isaguo haysta damaanad qaadka maraykanka waxa uu magngelye siyaasadeed siiyey dhammaanba xubnihii qoyskaas waxayna dabadeedna waxa uu wacay boqorka dalka sacuudia arabiya boqorfahad kaasoo uu sheegay ciraaq in ay qorsheynayso dalkooda inay soo weerarto boqor fahad arintaa waa uu ku farxay waxaana u heegigeliyey ciidamadiisa waxa uu la xidhiidray dowladaha mareykanka iyo ingiriiska oou garab weydiistay sidoo kale waxa uu amray wasaaraddiisa naaftada in ay dalka urdunsiiso shidaal ku filan maadaama horey urdun uga qaadan jirtay shidaalkeeda dalka ciraaq dowladda maraykanku waxaa u dirtay gudaha dalka urdun guddi heer sare ah oo iyagu la kulmay xuseen kamil waxay dhegeysteen waxyaabaha uu sheegayo xuseen kamil waxana ay weydiiyeen waxa uu doonayo ugu horreynba waxay ka wareysteen arintii ay danaynayeen waxayna u direen sarkaalkii qaramada madooba u qaabilsanaa arimaha nukliyeerka ciraaq waxa uu sheegay dowladda ciraaq inay horey ugu mashquulsanayd inay samaysato nugliyeera iyadu iska leedahay anka waxa uu sheegay inay diyaarisay hubab kaloo bayolojikaala ah oo aan u bahnayn iyagu in loo isticmaalo gantaallo waxa uu sheegay in la sameeyey hubab budo ah oo sumaysan dowlada ciraaqna ay ugu talagashay hubabkaas in diyaarado ay qaadaan hawadana ku daadiyaan ugu dambayntana sunta hawada lagu daadiyey waxay gaaraysaa dhulka biniaadanka ku nool magaalooyinka lagu daadiyana dadka ku nool oo dhamme waxay noqonayaan uw si ama si kale xanuuno usoo gaaraan ugu dambayntana u dhinta waxa uu sheegay anka madaxweyne sadaam xuseen inuu amray in baaritaan lagu sameeyo cudurka la yidhaahda eboola oo badanaaba ka qarxa galbeedka qaaradda afrika waxa uu sheegay inuu xanuunka iyo waxyaabaha laga qaado iyo waxyaabo kaloo byologiya anke ka sameeyey kaabsuullada kininiga oo kale ah waxaase uu sheegay in haatan barnaamijkaa ciraaq la baabi'iyey maadaama isagu uu ahaa wasiirkii arinta mas-uulka ka ahaa ma ahayn mid doonaya inuu qirto waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba hubabkii baabiiyey haatan kadib culays kaga yimi reer galbeedka balse waxa uu sheegay ciraaq inay samaysan karto xili walba u baahato arinta maadaama dukumentiyadii ay weli yaalaan gacanta sadaa xuseenna ku jiraan waxa uu dowladda maraykanka u sheegay inuu u baahan yahay inuu la wareego talada dalka ciraaq adduunkana ka badbaadiya khatarta taa bedelkeedana maraykanka looga baahan yahay inay isaga taageeraan waxa uu sheegay inuu abaabulayo mucaaradka dalka ciraaq isaguna horkacayo beddelayana sodogiis waxa uu ku xiray dowladda maraykanka dhowr shuruudood oo kale ahaa inaanay soo faragelin karin arrimaha gudaha dalka ciraaq inaanay dowladaha dariska oo carbeed aanay arimaha ciraaq faraha la soo geli karin iyo in maraykanku daacad ka noqdo in isagu uu noqonayo madaxweynaha dalka ciraaq saraakiisha maraykankaa waxay weydiiyeen qaabka uu doonayay inuu ciraaq u xukumo maadaama uu yahay nin sunniya sadaam xuseen adeer labaad u yahay maamulkii macanga gahaana ka tirsanaa weliba ahaa raggii ugu cadcaddaa mid ka mid ah waxa uu sheegay isaga iyo xoogaa ciidana uu wataa inay soodinta dalka urdun ka gelayaan ciraaq xilligaa wixay ka dameeyana sadaam xuseen waxa uu usoo diri doonaa ilaalada jamhuuriga ah waxaana uu sheegay ilaalada jamhuuriga isagu inuu yahay ninkii gacantiisa ku sameeyey saraakiisha ciidamadaasuna ay yihiin kuwo ka amar qaadanaya gebi ahaantoodna uu la wareegayo sidaana kula wareegaya xukunka dalka ciraaq saraakiisha maraykanka ahaa iyo dowladda urdunba waxay istuseen ninkanu inuu yahay doqonkii lagu sheegayey wax istraatiijiyada aanunu haysan dowladda maraykanka iyo urdunna aanay isaga dan ugu jirin waxaase la siiyee muddo uu kula xidriiro mucaaradka ciraaqban inay la shaqaynayaan gebi ahaan mucaaradadii ciraaqna waa ay diideen inay ninkan la shaqeeyaan hore waxaynu usoo sheegnay inuu kurdiyiinta dembi weyn ka galay sidoo kale dembiyo waaweyn ka galay carabta shiicada ah haatanna uu dembigii ugu weynaa ka galay carabtii sunigiinta ahayo uu isagu ka dhashay maadaama uu isku deeyey inuu xukunka kala wareego iyagii xuseen kamil waxa uu ku soo dhaacay meel cidla ah waxaana usii dheeraatay inuu yahay khiyaanoole qaran maadaama xogihii dowladda ciraaqu la wadaagay qaramada midoobay iyo weliba dowladdai cadowga isku ahaayeenee maraykanka ugu dambayn xuseen kamil waxaa ka soo xirmay albaab walba albaabka keliya u furan uu istusayna waxa uu noqday inuu ku noqdo dalka ciraaq sodo giisna aanu waxba yeeri doonin waxaanau xilligaa wixii ka dambeeyey bilaabay inuu la xiriiro sodo giis taasu waxay ahayd tan uu sugayay sadaam xuseen durbadiiba waxa uu siiyey ballanqaad been ah oo ah haddii uu soo galo gudaha dalka ciraaq dibna usoo noqdo inuu yahay wiilkii wadeerka u ahaa gabadhiisana qabe nabadgelyana uu siinayo xuseen kamil iyo qoyskiisuba waxay isku qanciyeen inaanu sidaam xuseen waxba yeeri doonin maadaama gabdhaha la joogo ay wataan ay yihiin labadii gabdhood uu dhalay durbadiina waxay ku noqdeen dalka ciraaq soodinta markii ay gaareenba waxaa ka horyimay cuday sadaam xuseen waa cadowgiisii soo jireenka ahaa kelena wareegay gabdhihii la dhashay iyo caruurtoodii labadoodana waxaa loo diray kqhasri la amray in lagu ilaaliyo intaa kadib sadaam xuseen waxa uu gudagalay sidii u u baabi'in lahaa ballantii beentahayd uu siiyey waxaana uu arintii gebi ahaanteedaba ka dhigay in labada ninee walaalaa ay haystaan qoyskii ay ka dhasheen hoose cali xasan almajiid oo ah ninkii loo yaqaana cali kiimiko gurdidana baabi'iyey ayaa soo saaray go-aan go-aanka ayuu ku sheegay inaan qoyska hoose ay ka dhasheen labada nin aanay u dulqaadanayn marna khiyaanada ay sameeyaen sidaa darteedna qoysku ay ku gaareen go-aan in labada ninba la dilo gabdhihii uu dhalay sidaam xuseen waxay aabahood ka baryeen inuu badbaadiyo nimankooda caruurtooda tobanka ka badanna aanu agoomayn waxaase uu sheegay sidaam xuseen arintan isagu inaanu shaqo ku lahayn ayna tahay arin qoys ugu dambayn saddex iyo labaatanki bishii labaad sagaashan iyo lixdii cali xasan almajiid waxa uu ka haystay ciidan aad u badan waxana uu gaaray gurigii ay ku xirnaayeen marka hore waxa uu dabcay iyaguo aan wax dagaala gelin inay isdhiibaan halkaana uu ku laayo barse labada walaal waa ay dagaalameen dhowr saacadood ayay iska difaacayeen ciidan aada u badan ilaa ugu dambayn madaafiicda goobta loo adeegsaday guriga ay ku jiraan halkaana lagu dilay haddaba daawadayaal xuseen kamil waxa uu ahaa nin gaaray darajo walba oo qof heli karo isagoo aan wax aqoona lahayn tababar ciidanna qabin waxa uu madaxweynihii dalka ciraaq sidaam xuseen alaha u naxariista ka dhigay nin aanu jirin nin kaleo ka sareeya gudaha dalka ciraaq ankee markii lagu daro wiilashiisa waxa uu ku daray gabadhiisa haddana khaayinnimadu ma aha mid soodin leh intaasoo dhan isagoo loo sameeyey ugu <laughs> dambeyn waxa uu khiyaamay ninkii hore markaasoo dhan gaarsiiyey waxaana uu ka dhaxlay kadib markay rid walba adduunka a iska soo xertay inuu sidii aygii ugu dhinto magaalada baqhdaad ee caasimadda ciraaq daa wada yaal waxaynu soo gaarnay xilligaannu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn ma u aragtaa xuseen kaamin inuu ahaa khiyaanoole weyn مسوى حضو إنها إن أنا وح خيانة جيسا إنه ذلك يسبب باديو فضلنا ركتها هذا نقوله وذا قاب كومنتيا مع سند